وركا كي ماني يا مجالدا لاس عانود قبل كسول دوليت كذا بري وحا اي شيغ يعني إن دقال قرار ساكي وديبو ققر حي مجالدا كاسي او دحيا عيدا مدى ديگانك يو وليبا دينا سومالي لان عيدا كذا يدو دقال كان وصلك كوها يو إن سومالي لان مركلي اي دوني سو إن قعانتا اي كودكتو مجالدا لاس عانود قبل كسول asaahate dagaalkan waxa ka horeeyay dagaal qaraar oo xalay aan idin soo tabinay inuu ka dhacay duleedka bari ee magaalada Laascaanood kaasi oo ciidamada Soomaaliland ee ku jira gooja cade ay isku dayeen inay buuraha ku soo fuulaan laakiin diidmo rasmi ah waxa ku sameeyay ciidamada SSC oo gabi ahaanba jawigaasi bedelay iska caabin xoogan ku sameeyay kuwa Soomaaliland هذا وحا ورركو اي تلمام يان ان حالي عيدامد سومالي لان ما دام لغا ديدين بوراها اي سو كران سي اي اسي ديباتي يان داد كد ديگان كام اي ساكي ويرركالي او رغال عيليسا سو قادين اي قباري اي اينا عليس كسار يان مركا لو ايغو سدح دي ويرر اي وقودن بي اي عيدامد سومالي لان اي كسو قادين مغالي دالاس عانود وررك صوب بحايا وحا اي شيغ يان سيدو كلم ان حل لغان حالة دو اي تاي مد دو علوس يدو سرا كيش جبهة دي اسي سي اي شيغين ان اي او ديار سنايين وير ردن اسلامر كانا اي جواب علين رسمي اه كبحين يان دادك ديگان كا يا شيغين اي اركيين عيدا مد ديگان كا او سيوين اسكو دفاع يا اسلامر كانا غوستي غو آن رسمي اه او كسابسن ان اي سن مرنبا كا آموسين جواب كستا او كتي مادنا إن أي كبحين دونان حالدا دقال إيه او موسى بيحي عبد ويلي هورينيو ورباهينتا محلقا إيه كسوغان مغالدا لاس عانود وحا أي شيغين إن حالدو أي تاي مد أن لقيمين كرين ما داما مدا فيعي رساس توصل ليس ويدار سنيو دقال كي حالي هدي أن ديب وقول لابنو ما داما لدي دي ربطان كعيدا مدى السمالي لاني إن أي دقال كسو قلان مقالة اللاس عانود سومالي لان أيا ور بين أبوره تبسي وحانا وزيرك قاشان ديقا او شيغي إني لو ريغين لاس عانود سومالي لان أيا كودا واقضي إني قعان تكوها يسو أمنيقا قوبل كسول إيا مقالة اللاس عانود وحينا شيكتي إني ديب او ريحين عيدا مدى هو انتا او أي قويرين بدلان إيا مليشيات إني كاكوبينيهين إيكوحا أرقا حسا كواس او اي شيغين ان دقالادا اي كوذين مقالادا مدولا ايك لابا بلود وزيركا قاشان ديگا يا شيغي ان اي دوان سو علين ايان حسن لوني دا مقالادا لاس عانود تاس او كدigan وير روهر لي او اي سومالي لان او قرشين اي سو مقالادا حلي مدحوينها مامولك سومالي لان موسى بيحي عبدي مال مكور وكو قد بيي انو سان ديار واهين دقال كلي بالسن نبت او دون ايو وزيركا قاشان ديگا يا وركان شاعيي ساعات كور حلقي او بلوضي ويرركي سومالي لان حالي اي كسو قادي بوراها باريقا دحلو بحيي اي آقا باري لكن عيدا مدى ديگانكا يا اسكعابين حوغان كسميي كومنان كونو اسكري او عيدا مدى سومالي لان يا ساعاتي اي نوكسو قدومني لكيني حرادا قوج عادة كواسي او لدون يو اني حوجيان دولانكا سومالي لان او وحكا بدا شي تاتي كذي دي دقالكا ايا لفهم سيني هاي ان هادا اي بلابين هال ميل او كلي اني عليس كساران سي او جبيان عيدا مدى ديگانكا هالكا هورنان اي سدح جهو او غيران كسو ويرر جيرين مقالدا حالدا او اد او ادق وحا ورركو اي تلمام يان ان مربا مركا كدن بيسا اي سي كرد يان قسارها اي جيسان يان دقالدن يدو قيمان اسبربر سعودا اي دين عيدن اي سويدار سنيان وزيركا ورفافينتا اي سومالي لان ايا مركي اوغو ريسي سيكا دوان سيدي اوغا هدلي جري حالة دا مقالة دا لاس عانود اوغا هدلين حال كحيلغان كجرا مقالة دا لاس عانود وحانا اساق او ورباهينتا كلا هدلي وزير صليبان كوري او سو هدل قادي ان او جعلان لها ان لاركو قودهان ان لسميو نباد جليو يو ودا هدل اسلامر كانا حيلغان oo isagu arkayo sawirka magaaladan ay leedahay in magaalo markaasi dagaal ay noqon doonto horay uu u sii fahamsana waqtiga iyo waayaha ayaa keenay dagaalka laas aanood hal nabadeed iyo wada hadal unba hal looga gaari kara sidaana anigu waan aaminsanahay ayuu yiri Saleeban Cali Koore wasiirka warfaafinta Soomaaliland
سليمان ayaa horay uga hadli jiray sidan si ka duwan wuxuuna ku tilmaami jiray dadka ku sugan laascaanood inay yihiin kuwa nabadiid ah maleeshiyaad ka soo dagaal tagay dhinaca Puntland iyo in sida uu hadalka u dhigay dagaalkan uu yahay mid farashasheeye ay ku jiraan oo la doonayo in lagu burburiyo Somaliland balse hadda wuxuu u muuqdaa si miyir qab leh inuu uga hadlay xaaladda xilli xeero iyo fandhal ay kala dhaceen oo dagaalka meeshii ugu xumayd uu gaaray dhinacyadu guulo ayay si joogto ah u kala sheegtaan dhinacba dhinaca kale wuxuu tilmaamaa in isaga uu gacanta ku hayo magaalada laakiin waxaa muuqanaysa in dhammaan dhinacyada isku haya Somaliland iyo SSC ba ay u muuqdaan kuwa dhinacyadooda gaboodfallo lagu eedeynayo war-saxaafadeedyada ay soo kala saarayaan guulo ayay ku qeexayaan haddana waxaa muuqanaysa dagaalka hadda ka socda laascaanood waxaa loo arkaa inuu yahay dagaal ay Somaliland ku caddaynayso hanjabaadeedii ahayd in magaalada ay weerar ku soo yihiin oo ay ka go'an tahay maalmahan soo aadan inay gacanta ku dhigaan maamulka magaalada laascaanood oo muddo ka badan 47 cisho ka maqan gacanta maamulka Somaliland waxaa muuqanaysa in Puntland ay Somaliland ku eedeynayso inay dadka deegaanka dhibaato u geysanayso halka Somaliland Puntland ay ku eedeynayso in dagaalka ay horinayso oo maleeshiya beeleed ay soo gelisay guud ahaan laascaanood xaaladda laascaanood oo aad u cakiran wixii ku soo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa aan si wada jira ugu ducayno dadkan deegaanka ee dhibaatada xooggan wajahaya muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono nabadgelyo barashada qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaam ah siib ahaan waalidka qurbaha ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin qur-aanka kariimka ee culumta shareecada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee madrasatul qur-aan online oo aad dugsi ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo isbuuca waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga qur-aanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga qur-aanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida waxa uu sanad dugsiyeedkan u qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena islaamka haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madrasatul qur-aan online wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xiriireysaan taleefannada shaashada idinka muuqda bulshada inta noo soo gurmatay wax weeye artina iyo daaroodna waxaan leenahay ku soo dhawaada deegaankeena dalkeenii dalkii dadku waa xor nabadkeena waa laga safeeyey dareenkayga hadaan ka hadlo saaka shalay maanta way kala duwan tahay waa runta waxaan saraakiisha guuraysay dareenka ka qaatay Soomaaliland kana baxday kuwii iga dambeeyay dhibaatana maanta waa nala dareen oo wax weeye iyaguna wax weeye wax joogaan deegaanadoodii waana shaqeynayaan annagana la mid yihiin nin yaroo maxaabiis oo meesha ka dhayo wasiirri iyo wax lamid ayo haddii alaba ku reeyda iyaguna laakiin maxaabiis ah isuna qaba laakiin Soomaaliland oo shaqeynayaan waa arkay in Cali Kooro gudoomiyihii baarlamaanka waxa weeye ka tanaasulay xilkoodii iyo shaqadoodii dadka sarreeyda ka noqday isagoo maagayo arkay marka saaka dareenkaygu aad iyo aad u fiican yahay dalkayga deegaanka noo xor Soomaaliland waxa weeye dee 2019 oo balan insha Allah hadii Allah idin waa taa hadii jir waxa ku sii celiyaan kalmadda laascaanood waxaan ugu la dagaalamaya al shabaab taa maxaad ka leedahay horta taas waa iska hadlo inay garma garatay nin walba deegaankiisa iyo dalkiisa dadka isagu buu halgabaya marka shalay iyagu markay dagaalamayeen oo la dagaalamayeen in waxa weeye dawladdi hore waxa weeye dalkii deegaankooda waxa weeye difaacan iyaga wax lagu sheegayn waa jawaab baa la lahaa waxaan meesha ka dagaalamayaa waa la arkaa anigu shalay markan sarkaalka Soomaaliland ahaa sarkaal Soomaaliland ahaa maanta wax meesha ka dagaalamayo waa kuwii uu dhulbaantay iyaga la shaqeynayay iyo wax lamid ah ciidankan cabdimadoobana ninka hoggaaminaya waxa weeye dagaalgeliyaha ciidamada waxa weeye ama watawaaniga anuguna sarkaalka shalay ugu shaqeynayay maantana waxa weeye dadka ku shaqeynaya maanahay marka wax argagixisan dhaan ugu ma jirto nalamana joogto waxa weeye mana noqon doono waxaan leenahay taas waa qof iska hadlay
tabartan sax ka noqotay tabar uu noqon meel saasi waxaan naga bedel meesho caalamka iyo waxa weeye mushla ko dhaba waa arkaan inaannu nahay dad dulmadiida deegaankoodii dalkoodii lagu soo duulay maatadoodii lay xurtoodii lay guriyoodii lagu gubayo suux walba waxa weeye hoobiyo lagu quraacinayo waxa weeye hadii alaaba ku rooyay mafa marka anagu waxaan nahay dad shacaba oo isdifaacaya oo dalkoodii dadkoodii xurdo isdifaacaya laakiin waxa la dhaho argagixiso laguma jitameynayo ma noqon doono waa taa waxay sheegayaan oo baraha bulshada maraysay in ay leeyihiin bidlan baad dagaalka ayagu ku jirta oo dabada ka riixaysa taana maxaad ka leedahay bidlan wax la dhaha ma joogaan bidlan wax la dhaha ma joogaan annaga bidlan iyo somaliland waa isu kaayo mid waxaa weeye iyagaana tala waxay ku gaareen